qoysas danyara oo ku sugan duleedka magaalada Garoowe oo wajahaya xaalad nololeed ayaa waxaa loo sameeyay biyo dhaamin kadib markii xoolahooda ay ka dhameeyeen abaarihii dalka ku dhuftay sanadii 2017. Culimaauddiin iyo qaybo ka mid ah ururada bulshada magaalada Garoowe ayaa biyo dhaamin u sameeyay shacabkaasi. Qaar ka mid ah qoysaskan gaaraya 1000 qoys ayaa ugu horreyn u mahadceliyay culimadan. Waxaan noo qabatay aniga wixii dibaba Ilaahay khayr ka waxaan nasiiyay. Waxaan ku codsanaynaa inaan waxaan u baahanahay dadkaas halkaas ka fadhiyaana aan waxbana awoodsan karin, Ilaahay baa wax awoodsan karaa. Waxba awoodsan karin inay waxaan u baahanahay naloo qabto. Dadku waa dad danyar ah, afurka ma gadan karaan. Haddeer guryo badan baa intaa la ogaaday in dabka ka seexsan yahay isma haysan. Baa markaa loo laabtay heerka deriska wax haysta, waxooda way wada cunaano. Heerka deriska ku dhow bay waxooda qaybsadaan hadday haystaan. Kiilo iyo hadday jooda helaan wada qayb. Culimaatan ayaa tani waa aragtay kaamka dayiciisa. Dadku waa dad aan xirfad aqoon oo reer miyi ahaan jiray oo aan xirfad aqoon ay ku shaqaystaan. Madaxa tabarucaadka culimaauddiinka sida iskood ah isugu xilqaantay ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii ay uga bixi lahaayeen xaaladda ay sababtay abaarta. Hadday yiraahdeen maaragtay isha biyo ma haysano, hadda waxay u baahannahay waa wax aad u adag. Marka anigu waxaan leeyahay maxamuudna waa nasoo fala, culimadiina waa nala socotaa saaki, dad naga maqan ma jiraan. Intaana farinta ay dadkan gaarsiinayaan waana waxaas la fahnay, in maqsuudka la fahmaa miyir. Waxay u baahan yihiin waxa dadkan maanta bishan rabaan in laga soo saaro. Waxay baran waxbarashada in laga saaciyo, laanna maxay dowladda mas-uuliyaddeeda ka mid tahay. Nabiguna buuriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wallaahu fii cawni lcabdi maa kaana lcabdu fii cawni akhii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yahay kaalmihiisa qofka u kaalmaynaya qof kale, ilaahay baa isagana u kaalmaynaya. Sagal siman raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar.